محاكين المسؤولين تحسبق وضانيين يوغولادان دور شادة ونشادة يا صحاب تبادن ووچيقيد يا أفراد لغسوغا يسومالي لانين اي قلان محوصالك كوهايا كلا حدالك سياسيين تايوهو قامي اياش حسبقا سيه او مدوين كي وقدن بيسي اسكسو دبدعي وربيحنتي اننا يينو داك غرهوغينا قضبكو سابسن حسبقا معارضك اهي وضاني isbaahaysiga mucaaradka ah ee muddo yar ay u dhimantahay dhicitaanka liisankooda ayaa 13kii November waxa ay ku dhawaaqeen go'aamo ka dhana xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi kuwaasi oo ay ugu waayeen inaan ay aqoonsanayn madaxweynaha iyo sidoo kale xukuumadda waqtigan xaadirka ah gudaha Soomaaliland ka jirta iyo sidoo kale inaan ay gali doonin gudoorashada ururada iyo asxaabta badan oo wajigeedii afraad laga sugaayo Soomaaliland شان يو طبان عشاكا ديب ايا واحا اسبدلي قوان کا حسبقا معارات کا اهي وداني تاسي او ودور بيداي دورشاد او رضا ايا صحاب تبادني نوكالو قدومي اكو حيقين کا حسبقا سي احمد عبدالله حمرتي ايا واحا او شاقين اي جيل ايان دورشاد او رضا ايا صحاب تبادني كموريا دا سومالي لان وقصو هر ريسا وقت اگان حاضر کا اتن مدحتو يدا هسي اهاتي اي دون ايان ان لغيه شي يغاب كاللوغي ليو ايو حنانكا ايو ترتم ايان حسبي يدا معارض كهوريو وها ايو الرسيا سديد يدا طبانكا اهي ساحادة سياسة دا كسو بيراي دينا عاكالي مدحوين موسى بيحي عبدي او اي كالسوني دا كلالابتين حسبي يدا معارض كاهي سيدي اي شيغين سديح يو طبانكي نوفمبر ايا وحا او شيغين مستر حمرتي inay madaxweyne aqoonsan yihiin doorashooyinka jamhuuriyadda Soomaaliland nasiday u soo kala horeeyaan sharci ahaan ay ku geli doonaan haday yihiin xisbiga mucaaradka ah ee wadani waxana iska soo daba dhacay mudooyinkii ugu dambeeyay hoggaanka sare ee xisbiyada mucaaradka ah hadalla isdhaafa oo ay bulshada u soo gudbinayaan xeeldheerayaasha siyaasadda Soomaaliland ayaa waxa ay sheegayaan inay jahwareer san tahay siyaasadda mucaaradka waqtigan xaadirka gudaha Soomaaliland taasi oo markii ay dib isugu noqdeen ay micno weyn u sameeyeen weeydii ka hor imaanshaha dastuurka iyo sharciga doorashooyinka ee jamhuuriyadda Soomaaliland waqtigan xaadirkaana waxa ay door bidayaan gelista doorashada ururada iyo asxaabta badan oo wajigii afraad laga saadaalinayo Soomaaliland dhawaan inuu ka bilaabmo halkaasii oo ay ku hirdami doonaan 13 urur siyaasadeed oo ay shacabka reer Soomaaliland ku kala saari doonaan codkooda kana xulan doonaan 3 kamid oo mustaqbalka Soomaaliland majaraha uu sii qabta ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Tree Free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed